dabada barbaraynta la raro meel kale loo rari kari maayo oo wax rabaaniyo ilaahay sameeyey. Xildhibaanada baarlamaanka horta waxa loo doortay waa sharci dejin. Xildhibaanka marka la doorto umuu dhaaran degmadiisa, umuu dhaaran reerkoogii iyo qabiilka soo doortay. Xildhibaanada baarlamaanka horta waxa loo doortay waa sharci dejin. Xildhibaanka marka la doorto umuu dhaaran degmadiisa, umuu dhaaran reerkoogii iyo qabiilka soo doortay. Waxaa laga yaabaa qabiilkooga codka uu ku fadhiyo inaanu qabiilkoogaba ahayn ee ay tahay shicbiga gobolka uu ka soo jeedo. Waxaa loo doortay sharci dejin. Wixii madaxweynuhu soo gudbiyey ay golayaasha soo gudbiyaan inay isla eegaan waa golihii sharci dejinta. Anu mid kaliyaan odhanayaa baarlamaanka, ha dhaafina xayndaabka sharci dejinta. Sharci dejin baa tihiin, dabaajiir ma ihidin. Sharci dejintu xayndaab bay leedahay, xayndaabkaa dhaafina. Gobolka gabilayna hees baa waxay tidhaahdaa dadkaygu hadduu tashaday maxaa lagu diidan yahay, dee hadduu maayir iimaan qaba ilaahayna siiyey oo g b l g-ga qurxin iyo nidaam iyo sharaf oo ka keenay maxaa lagu diidan yahay? Ma muxuu wax u dhisay baa run ahaantii marka laga hadlo maanta Soomaaliland salli keliya ku wada fadhidaa. Laambareeriga maanta aan ka dhex hadlayno Soomaaliland kuma yaallo, wallaahi inuu ku oolin. Laamayada gobolka ka muuqda ee afar afarta haadiina Soomaali madaxtooyadaba ma hormarto. Marka haddii ilaahay maamul iimaan qabo oo wixii loo dhiibay si sharaf leh u qabanaya hadduu ilaahayna siiyey, dee ma kastanka kale baydna ilaa ingiriiskii bu jiray, dee ka dee berberaadna ilaa ingiriiskii ma jirtay. Annaga waxna loo xidhayo cigaal noo xidhayo wixina bixi noo xidhay maaha, waa wax ilaa iyo kontonkii jiray. Dee ka dee berberaad sawtii suuqa Afrika ay ka adeegan jireen qarniyaday ahayd berigii Turkiga Ingiriiska hortibay dekeda ahayd berberi kala baydhna anu waan dhashay iyadoo kastana wasalaam. Arrinka kale ee laga dhawaajiyey ee ka socda maxay ahayd golaha baarlamaanka ee laynagu taargargareeyey ee isha laynagu hayo dagaalka cad laynagu soo qaaday mid sahlan maaha, mid aayar un hadal lagu dhaafaya maaha, waa mid heegankeega u baahan dhalinyarta iyo cuqaasha iyo dumarka iyo maxay ahayd maamulka waaweyn laga midaysnaado, waa inaan gacmo mida kaasi uga soo jeedna haddii ilaahay idhaahu ishana ku hayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta gabiley iyo saaxil berbera ilaahay baa horta dakhligan dhigay lagu haysto. Debadda berbera inta la raro meel kale loo rari kari maayo oo wax rabaaniyo ilaahay sameeyey. Marka intaa laga yimaado xildhibaanada waxaan leenahay dee xildhibaano qaran baa tihiin, qaran baa laydiin doortay. Horta run ahaan xaqiiq marka loo hadlana golaha wakiilada gurmad qaran buu baahan yahay, gurmad qaran buu baahan yahay. Golahii wakiiladu wuxuu noqday goob xasaasi u noqday, 24 saacadood waa la isdagaalayaa, waa la isjiidayaa. Marka waxaan leenahay bal ku soo noqdo oo dhaartii laydiin dhaartay nina una haylduufine dib ugu soo noqo gobolka gabilayna. De xaq badan baa ka maqnaaya inuu anagu tirsanaynay ee maanta inaad dib u soo eegtaan maanaan filayn, laakiin wixii xaq naga maqnaa ee aanu xaq u leenahay cidna ummadaba fadhiisanayno cidna u baryimayno. Xildhibaanadana waxaan u leenahay xayndaabka qaranimo ku soo noqda. Xildhibaanadana waxaan leenahay siyaasadda ku dhex milmina xasaanad baad leedihiin. Xildhibaano gobolka dhammaan Soomaaliland oo dhan u siman baa tihiine, xayndaabka ku soo noqdo siyaasaddan aad ku milanteen bal ka soo yar gaabsanaan leh xildhibaanadan. Waxaan leeyahay horta siyaasi horta dhibaatadu waxay ka dhacday halka baarlamaanka oo baarlamaanka 4 jir baa la dooran jiray. Hurgufiye rafac waxaan leeyahay waxaan leeyahay hurgufiye rafac labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaan, labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaan. Wax iska dhimayaana ma jiro goboladan, rag iyo dumarna heegan baanu nahay. Labada gobol saaxil iyo gabiley waa hal gobol oo keliya, waa labada gobol way isku sidkan yihiin. Heegan baanu nahay ciddii soo fargelisa inaan anaguna fargelinno xukunka. De horta maanta waa la ogyahay xagashadu xagay ka bilaabantay ka socoto, waa codkeenii weeyaan. Marka inagoo codkeenii sii la bilaabanno haynana haddii ilaahay idhaahdo wixii danta gabiley iyo gobolka iyo degmadu leedahayna xaq baan u leenahay inaan difaacino. Dharaar walba midhihii haddumar baa ka hadlaa oo maalin walba dacwoonaya oo maalin walba ragacaaya oo maalin walba caaya, maalin baan jawaabi gaadhay oo maalintii waxay ahayd tiri gabadhu ka soo degi maysid ku tiri madaxweynaha maxay ahayd cigaale uurta kala jeexan. Jawaabista midhiha waxaan ku nacay marka anigu haddaad maanta jawaabto tu kaluba kaa dambaynas, marka qalad qalad ku suxun bay noqonaysaa. Laakiin wixii danteena inagoo isku duuban waxaan leenahay in geesu ka soo wada jeesano, qarankeennana allaha inoo barakeeyo,
cidii waxyeelo kala wadee dhibaato wadaa maxay hayday ilaahay waxaan leeyahay raggeenna qalbigooda iyo quluubtooda ilaahay ha usoo jeediyo dalkooda iyo dadnimadooda ha tusaan kursigana ciddii loogu talagalay baa fuuli doonta imigana fuushan marka waxaan leeyahay iibaanka xaasil allah idinka dhigo wasalaamu calaykum.